sanadkan maalmaha yar ay ka harsan yihiin soomaalida waxaa soo maray qaar ka mid a waxyaabihii horey u dhici jiray khilaaf siyaasadeed xaalada bini'aadanimo oo isugu jiray abaaro ama fatahaado iyo dhibaatooyinkii guud ee bulshada mar walba haystay inkastoo aanay jirin khilaaf madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u dhexeeya haddana laba goor ayuu baarlamaanku u kala jabay laba dhinac muran la aaminsan yahay in dowladdu ay ku lug lahayd khilaafkaasi xukuumadda iyo maamul goboleedyadana sidiisii ayuu u taagan yahay haddaba barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa arrimahaasi iyo weliba xaaladaha dhinaca bini'aadnimada waxaana igala qayb galaya mawliid xujaale oo ah wariye wax ka qora arrimaha bini'aadnimada dhinaca magaalada muqdishona waxaa khadka skype-ka ku jirta ifraax axmed oo iyana u ololeysa xuquuqda aadanaha gaar ahaan haweenka labadiinaba soo dhawaada waxaan ku bilaabaya su-aasha ugu horeysa mawliid weli dhibaatadii soomaalida way haysataa mid siyaasadeed baa usii dheer waxaan bini'aadanimadana way isku xiran yihiin maxaa soo celcelinayaas leedahay farxaan waa runta siyaasadda dowladda haddaysan deganeyn arrimaha bini'aadanimada way sii badanaysaa marka waxaa soo celcelinaya waxaa ka kow ah in maaragtay dowladda aysan haysan siyaasad qaran oo xasiloon oo markaa ay uga hortegi karaan arrimaha bini'aadanimada taas ayaa soo celcelinaysa marka waxaad leedahay siyaasad degan baaban oolin meesha oo dowladdii ay ku kala hagaajin lahayd haddii xasiloonida waddanka iyo siyaasaddiiba aad iyo aad xagga amniga ka mid ah xagga qorshaha qaran oo u degan oo arrimaha bini'aadanimada ka mid ah waxyaabaha soo noqnoqday waxaa ka mid ahaa barakacayaashii oo tiradoodu maaragtay sii kordhayso ilaa 2 milyan iyo bar in ka badan ayaa waddanka gudihiisa ku maaragtay faafsan sidoo kale muqdisho oo caasimadii a keligeed 600,000 oo qof in ka badan ayaa ku barakacay gudaheeda marka waxaasoo dhanna dowladdu indha gaara uma hayso maxaa yeelay indhahoodu wuxuu ku mashquulsan yahay siyaasaddii iyo baarlamaankii iyo dowladihii maamul goboleedyada ifraax baan soo gelinayaa qadka ifraax muqdishoad ku sugan tahay siduu hadda sheegaya mawliid wuxuu leeyahay dhibaatada ugu badanba dadkii barakacyaasha xamar bay joogaan ammaankiina waanu ka warhaynaa wixii toddobaadkan xitaa ka dhacay muqdisho maxaad is leedahay arrintan xal waa loogu heli laayahay waa mahadsantahay farxaan runtii waxaa xal loogu heli layahay sida oo sheegay mawliid waxaawaaye siyaasaddii oo deganeyn iyo mar walba isqabqabsi oo siyaasadda dhexdeeda ay tahay oo haddana siyaasiyiinta ay kala jabeen dhexdooda baarlamaanka taasaa ugu weyn tan kale dhibaatada kale waxay tahay oo arrimaha bini'aadanimada wax looga qaban la-yahay markii aan fiirino soomaaliya dowladda waxay isku koobtay oo keliya amni iyo maxaa la yirahdaa isheeg siyaasadda oo gudaha ay ku mashquulaan saa u jeednane amnigii xitaa ma sugno oo maalin walba waxaa jira dilal qorshaysan oo dad dhalinyaro ah amba jaamacado kasoo qalin jabiye amba mataqaanaa jaamacado weli ku jiro iyo dad shaqaysto in oo si oo maxaa la yirahdaa ku talgar loo dilo waxaa arkaysaa qaraxyo oo hadda isbuuc ugu hadda jimci sabdigii waa aragtay masiibo aad u xun in oo dalka ka dhacay amnigiina ma sugno oo bulshadii way dhammaanaysaa oo mataqaanaa dadkii ayagoo awel baahay iska jirtay iyo dhibaatooyin oo qof walbo hamigiisa oo meesha u tagaayay hooyashaa gadayso amba hooyajaad gadayso amba qof walba oo ku dhimanayo iyo dad weliba oo maaragtay ayagana jaamacado soo dhameeyey iyo dad oo weli wariyaal ah ay ku geeriyoodeen qarixaad u dambeeyey iyo qaraxyadii ka horeeyay dhibaatada waxaa keenay midda adiga labadiina waxaas ku raacdeen adiga iyo mawliid waxaad leedihiin siyaasad ma jirto laakiin dowladda wasaarado kala duwan bay leeyihiin oo u qaabilsan barakacayaasha ama qaxootiga ama sidii wax looga qaban lahaa abaaraha tabartooduba ha yaraatee ammaanka laakiin in xoogga la saaro ila nolol intaan la helin waxa ka horeysa qofku inuu amni hele soo kuma saxsana inay xoogga taa saaraan amni ma sugan yahay marka meeqaa hadda dhimatay oo ognahay qaraxadda ugu dambeeyay meeqaa maalin walba a dil qorsheysan lagu sameeya waa ku saxan yihiin inay amniga ay sugaan laakiin amnigiiyaaba sugnaynba maalin walba dhibaatada dhaceysa waa la soconaa si xoriyad jidma ku mari karno wadooyinka waxaa joogo ciidamaa joogaan ayagoo kula hadlin amba xushmad ay ku siinin waxa laga yaabaa inay amba xabad kugu soo tuuraan amba hooyo oo waxa arkaysa dhaleyso oo foolanaysa isbitaal loo wado oo laleeyahay kala wareeg marka amniga muhiim waaye waana qeyb nolosha soomaaliya markii la fiiriyay u baahan in la xoojiyo balse ma xoogsana waan gartay arrimaha marka
مولد واحد بدن كقرطية عرمها بناء النمذة إن مقدشنا واحد هذا هاي واحد أبعوت هاي ده كيس صبرك عياش هاي ودن كقبيس كلك صبرك هاي مركز لقى صوت جو إن دولة ده عن أجن هاي إن ولي دولة هذا صو كبرنا سعيد هاي سوماليا هي هذا هن كلا لعكت فرح بدن كقرة ميان واحد قبنا وحاس إن ها فرحان واحد بدن لقى قبتي ويجيران إن عرمها بناء النمذة جارهان برك عياش أو ماركتي قبل البو سومالي كم ذي كبرك عين een abaare ayaa jiray oo macluul dad badan u dhamaan lahaayeen sidii 2017kii oo hadda laga hortagay taasina waxay ku soo ragashay deeqbixiyasha caalamka oo lacag badan maaragtay soo dhiibay iyagoo cashiir ka baranaya sanad abaartii hore ilaa hal bilyan dollar lacag kor u dhaafaysa ayaa maaragtay lagu qarash gareeyay laakiin deeq maaragtay dibad nooga timaado kaliya xal lagu ma heli karo xalku wuxuu ka imanayaa dadka gudahiisa inay maaragtay iyagu iska gacan qabtaan ee dawladda ma aragtay xil iska saarto ee dawladda sidoo kale isbeddelo ay sameysay oo ma aragtay ay ku mudan yihiin in looga mahadceliyo waxa kamida tusaale ahaan muqdisho kale waxay bilaabeen qorshihii oo barakacayaasha oo loogu ma aragtay talagalay in wax looga qabto qorshihii waa la qoray waana wali lagu jira qaabkii ma aragtay loo horumarin lahaa balse een mar waxa tilaabo lagu dhaqaaqay oo ma aragtay toosan ma jirto wali lagu ma aragtay wax warqad ku qoran kaliya weeyaan wax ma aragtay baarlamaan uu ma aragtay ansixiyay oo dawladda si ay kaga mideysan tahay siyaasad ahaan gobolado dhan ma jirto maxay ilay barakacayaasha muqdisho kaliya ma aha gobol walba ayay ka barakaceen sanadkan ma jiraan markaan ka soo tagno xukuumadda dhexe ee federaalka ee muqdisho fadhida maamulada gobolada ka jira ee maamul goboleedyadan federaalka ku wada jira iyagu qorshooyin ma leeyihiin ku doodo oo dadka hoostooda jooga ma ay waan ka xumahay qorsho oo ma aragtay u qaasa ma jirto waxyaabo shirar oo hay'ada qabteen iyo shirar oo maamulada ay qabtaan uu jiraa laakiin shir isdaba joog ah macna ma sameynayo wax macna sameynayo siyaasad qoran oo dawladda qaybteeda kor ilaa qaybteeda hoose ay ka midaysan yihiin oo dadkii wax loogu qaban karo duufaantii sagar loogu magacdaro oo hadda bishii shanaad ilaa bishii afraad ku dhufatay gobolladan hadda puntland iyo somaliland oo kale oo haddana u sii dheereed khilaafkii ka dhacay tukaraqo ilaa 10,000 qof ay ku barakaceen baa ka mid ahayd marka hadduu jiro qorshe iyaga u degan waxba laga qaban lahaa marka waa tahay ifraax baan u leexanayaa markan ifraax adigu waddankii gudihiisa joogtaa gaar ahaan waxaad u ololeysaa xuquuqda haweenka ama gabdhaha soomaaliyeed baan idhaahdee ma isleedahay muddada sanadka hadda sanadkan sii dhammaanayo oo aanu dib u eegayno wax wanaagsan oo la sameeyey way jirtaa ama waxbarasho ha noqoto ama xuquuqdooda ha noqotee dumarka horta marka ugu horreysa waxaan ku faraxsanahay in caawada laga hadlayo arrimaha dadka barakacayaasha horta dhibaatooyin badan jira barakacayaasha oo maalin walba aragno waxaa aragnaa gabar la kufsaday amba gabar dhibaato loo geystay markii ay doonato cadaalad cadaaladii haddana lagu sii ciilayo oo dhibka iyada loo saarinaa la dhahay waxaas ma jiro waxay ku xiran tahay qofka oo markaas dhibka geystay ilaa xad inta oo shaksiyadiisa ata amba mataqaana ani waa necbaa inaan dhaho qabiilkiisa laakiin waa wax jiro taqaana ma noolaytu ugu heysto kelmadda aad dhahday wax ma iska bedelen soomaaliya hadda wax keliya oo dhihi karo wax wanaagsan oo la sameeyey waa dadka maxabiista dalka lagu soo celiyey oo maaragtay wadamada kale ku xirna taasa wax weyn oo maaragtay lagu farxa ah maxaa yeelay dhalinyaro badan oo maxabiis oo caalamka ku dhibaateysnaay in ay dowladdii ay dib dalka ugu soo celiyaan laakiin dhibaatooyin badan ayaa ka jira barakacayaasha oo mataqaanaa haweenka loo geysto waxaa ka dhawaajisa waxbarashada waxaa jiro dad badan oo maaragtay aan la aqoonin oo yani bulshada ku dhex nool yihiin waan gartay adigu gabar baad tahay hadda waxbaratay qurbahaad ka laabatay waddankii baad joogtaa waxaad stiri allayle waxaana wax ka qabtay ama dadka kale soomaalida kula midka ah gabdhihii ay gacan ku siineen ma jirtaa marka laga soo taga dowlad oo si iska wax u qabsaa u qabateen runtii aniga dalka waxaa dib ugu soo noqday arrimaha bini-aadnimada oo ay kamid tahay gudniinka gabdhaha sidoo kale arrimaha kufsiga markii aan arko hooyo dhibaateysan gabadheeda dhib loo geystay inaan maxkamadaha u raaco inaan xeer ilaalinta la hadlo in ay gabadhaas ay xaquuq ay hesho gudniinkana sidoo kale kolley waa la socotaa umaleynaya waxaa jira gabar 10 jir ah oo galmudug ugu dhimatay gudniin loo geystay dartiisa dhiigbax keeskeeda aan wax ka qabanay oo aan la wadaagnay bulshada
sameeyna marka een wax badan qabanay anaga kaliya ma dad kale waxa jira aan la ogeyn oo ayaga anaga nala mid ah wax qabad badan baad sameysteen xujale marka een xagee loo socdaa marka aad isleedahay hadii sidan la isku haysto siyaasadii waddankana iyo maamuladii is wada haystaan iyo dawladdii dhexe la leeyahay ugu dambeyntii muxuu yahay xalka si dadkan loo badbaadiyo horta macquul ma aha in ma aragtay dawladdu iyo maamuladu kulli ay wada fiicnaadaan waa dareemi karnaa dawladda hadda soo kaceysa khilaaf uu iman karaa wuuna sii jiri doonaa sanadkan hadda naga dhammaanay kan soo socda haduu ilaahayna gaarsiiyebo balse siyaasadda keliya ma ahan iyo amniga in lagu mashquulo ee waa dadkii noloshoodina maaragtay in si maaragtay isu barbarkaca laysugu wado dawladduna maaragtay ay ka fiirsato tilaabooyinka qaar ay qaadayso si hadhow dambe aysan dhibaato u keenin dadkii sida doorashooyinka soo socda oo kale maamul goboleedyada tii hadda waxaa ka dhacay bay dhowaan ogeyn marka inay tilaabo kasta ay qaadayso ay u danqato shacabkii si hadhow waxyaabaha ka imaan kara aysan dadka dhibaato u keenin baan leeyahay aad iyo aad baad umahadsan tahay mawliid xujaale ifraax adigana aad baan kaaga mahadcelinayaa waqtiga ayaa naga dhammaaday waana kusoo gabagabaynaynaa hadalladiinaas warbixinadaasi barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa intaanu mar kale dib u kulmi doono dhammaantiinba daawadeyaal waxaan leenahay sidaa iyo habeen wanaagsan